Bismillaahirrahmaaniirrahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV ga SBC na waxaa xilligan ugu waaweyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfurtay markii ugu horeysay madal ay ku wada hadlaan Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada gaarka ah. Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee News Echo ka hadlay dhaawaca wariye Cabdirasaaq Baraak oo magaalada Muqdisho wali yaalla xilli madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu sheegay dalka dibaddiisa inay u qaadayaan. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Galdhow oo Baaq Nabadeed u diray beelo walaalaha oo ku dagaalamaya mar kale deegaanka Dharkeyn Geeye ee gobolka Sool. Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco oo dhagax dhigay xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta darbijiifka ah. Siyaasi Saadiq Warfaa oo ah musharax xildhibaan Federaalka Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Galdhowgab ee gobolka Mudug. Wafdi uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hayland oo kormeer ku tagay deegaano hoostaga degmada Dhahar ee xarunta gobolka Hayland dadkana ka wacyigeliyay jaritaanka dhirta. Barnaamijka tartan aqoonaadka kadiska warbaahinta SBC oo galay wareegiisii 12 xaafadood xaafadaha qaarna ay iska xaadiriyeen wareegga lix dhamaadka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka TV ga SBC ugu waaweyn xilligan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka TV ga SBC. Hase ahaatee, markaan qadar sare u qaadida ganacsiga.